وأنا أصحاب تايب ملك السودان إذا كشوفتان وأنا دي سلام يا يو بل ورقي سدي يو عياري هي وحي صور ما دون قابس كسو سيني نا يون سوع مع مدى يهرتي يو دمكي جلسي يو مانشستر تي كان دحد عادبان كو شيغيا وحان كو عدين يا هرتي جلسي ميلي زيرا كتاي جلسي وحيابها زيرا كو عدبان كو شيغيا يو وحيابها مانشستر إينا أن لغو عما مدي كرين كريستيانو رونالدو ودي قول يسو وحكاغا شيغي دونا رونتي عياري كلا يورب كرنعي ستي برف كحتا معليو هوغانكي هورياك إنجليز كيو arima kala wana soo qaadan doonay ku jiraan ciyaaraha kubada cagta Europe inteeda kale asxaabtaydu kuna subscribe kana saar ku channel ku cusub halku ugu jiray share ta iyo laakin sidii garasaadka ciyaar u jecel bal barnaamijka uu gaara soo gudbinta barnaamijka inuu waxa ka qaadanaya askuni.com macmiil hadii aad tahay arday daneenayeen wax ku barto wadanka Turkiga waliba qiimo macquul ah ku soo shirkada askuni.com oo soo saarta wax barashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga booqo xarumaha shirkada ee Muqdisho, Hargeysa, Garoowe, Galkacyo, Baladweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askuni.com. Kadigo askuni.com wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal kulley, habeenku habeen weyn buu ahaayo, ciyaaro aad u xiiso badan baa ka jiray kubadda cagta Yurub, meelaha badan Yurub ka mid ah. Runtii Ingiriiska ciyaaro ugu xiisaha badnaa ee waxay ahaayeen tii Man United iyo ay ciyaareen kooxda Chelsea, iyadoo ciyaartaas ay ku dhamaatay barbaro gool iyo gool ay ku dhamaatay runtii iyo yaa waa la isku mari waayay derbiga, yaa aan mar baan islahaa anigu warkii hore markaan soo imaamaday waxaan isla taqaanaa. markan ki aan soo gelinay shan tagal maxaan isla taqaanaa maxamedow niyo how anigu waa isla sheekaystay waqtigu aan isla waxbaan madax ka dareemay waxaan dhiri maxamedow caawo kale bahashan sana loo bunbuninayay baryaanaad soo bunbuninaysay yaa waxaan bareejo ku dhumaan karaane yaa hadda bareejo lama soo ordi karaye inta mad ciyaaraha waxa isla suumicnaa yani bareejo no lama rabo anigu waxaan jeclahay marada dhacdina la imaada jeclahay anigu ku xaal laga badi baan jeclahay anigu markaan iimaanayo waxaan rabaa inuu qoslayo qosol gariiray baan rabaa oo aniga يعني دينعينا مرة كريدي ماذا كنت تريه ربا أنا مركب برجو مجعلي روحان يصير محمد وعبد برجع ماشي لو قل رباي يا وركان سكسي إمامة كان هدوكها كسي إمامة دتك هسكسي دا وذا نصعب تا هذا وركا يديوس كسي إمامة تان ماشي دين هدو نصو إمامة يا وركا حيجا ورقي سنة يا سيدي بين وحود عيرو أنا قلت بنت سكوت جروان دريم يعني قولي بهشان هبيك ونسوع ولا بقيت قد نيل بي هيدرونتي هبيك أبار قولت بعد شرتي لكن نكي جايدون سانش أيه شبه غفري كبد kuma kaseen ay waxa uu ahaa baas mid qana baas kuma kaseen buu ahaa iga saar buu ahaa runtii bisa u soo saaray ninkii leeyahay Bruno Fernandes ayuu ninkii Jorginho Italiyaanka ah fajistaha Bruno-gii maareen kari waayay yani controli waayay waxa isagoo biibay ku yimaaday laban inuu rush iyo jadon baan Bruno ka dafay hata isma dhimaya Jorginho wuxuu ogaa in wax laga qaban karin ninkaas hadduu orday waxa la dad awoodo fajisto isagoo la dad awoodo farahan uu ka qaaday waa qabo waayay kadibna goolkii talo kortay labadoodu ayuu yiri wariyaha rushow مكو قعما مدكر قول كان أنا قعما مدنية قول كان أنا قعما مدنية راشو أنا قا قول كي تواد زد عمل يلا ما راش فاضو يري تواد زد عمل يلا ما راش فاضو مكو قعما مدكر قول كان أنا قا قعما مدنية إذا كان قعما تي قول كو كذا اللي هو كان يا كدي بانا كريستيانو رونالدو بدل لوسو غري عيارته لكن ما يونايتد قول كوا لقبر جاي ماركي تياغو سيلفا مالحن رجارة استجو يعني الدين تجنا حكوا كده أو تابت وين بيساكو حتى هدي ديف سيلفا حتى تياغو سيلفا كبدا سدوا قادن لا حتى ما نضلين لكن ماشي سو حلها ما حورت أتابتي ما حورتابتي على الدين تحصل ما تابت ما قتاي وين بيساكنا ماله وسكا هكا يعني ما ترى نسبايدر كنوا ماله كدول دولا يا مالك استوى رايدو جلافة لا قلوب دنيا هو الله كده جاي جورجينيو وعسك كي لقد في قلت كنا كريم وقت هاي إذا كان عيار تكاد جاي وان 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 رجال قوتو هلك يا هلك جول ما يكون ما تعيار ترى دول السوق لعبة كمان وكان عيارته وأحمد دالين لوكاكو قديسو isagu qudhiisa Lukaku waa la keenay dhamaadkii ciyaarta Antonio Rudiger baa dhamaadkii gool qasaariyay Fred qudhiis waxaan arkay isagoo yaani gool hortiis waadiya waxa uu baastimaan diya u baastino barada digar dhali kartaa waxa qaadaa liri micna ari hadduu is dajilaha ka wariya Fred oo yaani Mandy oo dhir Ilaahay cirkaas dhameeyay iska dhir badan oo macaaridaaye taawarkii adduunka taawarkii Faransiiska dhir dhan ayuu ma taqaanaa yaani daartii dheer Faransiiska dhir dhan ayuu xuray inuu jafka korsiyo gool meesiyad ma yaqaan ninka jafle u dhig farta ka saar baninkina hadduu daji lahaa ama geeska sii lahaa waxbay ahaan lahayd farta leh ka saar yaa markaasay ku leeyihin khayfarada naga maqan yahay khayfarada ciyaaraha xulka nooga maqan koofidna yaani farada naga dhaawacan ama farada ciyaaraha xulka bara America tuu aaday ayaa noo ciyaari karin toban maalmood karantiin buu ku jiraa ku leeyihin farada anaga maqanay ku leeyihin farad beel oo farad beele ar kuwan new ar manchester ma afmaadisa war war manchester blaaya ka buuxdo war manchester sifayn dheer u baahantay manchester yaa ilmo rag caafimaad qaba uma ciyaara kooxdan faradka aas ronaldo ciyaarad ma falanta la ruuriyay maxaa kugu dhacay waxaad goolka ka tagtay markaas ninka farta ka saaraysa hoow yiri isagu ku celiyay
مر قولي قول بالوكا لتجي حبيك روتي وعويا نيمان جلسي لما كرايو روتي ما يونايتد حبيك يو نواد نواده روتي بربرابي يكون عليه هجامية شهور يالك كلي واحد أركيس لك جلسي نعيار تسحو كويستي خيبت كواد جلسي سوى حالة دقالي مستر دقاي بالة دقالي مياني يا سيف على دقال مياني جلسي حبيك وحي تقول بيو قلمي لحيد روتي ولي واحد أركي نماتك عيارة نايتك جلسي لباتن إلا اسكو دي عيارة كسميسي هل كمان اسميس كلي سدع اسكو دي ترقد وحي جلسي ميسي لح halka mid ay laba sameysay macnuhu habeenku manchester aad baa looga haystay waxaan arkayse ciyaar ugu dambeeyay arkayse manchester ayaan taan ciyaaru ay ficid ciyaareyso yaa faha ka harabar wayane aad baa ciyaaru looga haystaa laakiin habeenku waxaan baraajibay kale laakiin meeshaas jawaanka ka dhacay 22 isku day baa lagu sameeyay saddex bay sameeyeen lix target baa lagu sameeyay laba ay sameeyeen macnuhu waa dareemaysa meeshaas red devil waa lagu haystay marka kolay venner aniga ninkaas umamadiisa ma haysa karo ninkaas kabiirka ardayda rahim sterling wa ar ninkaas kabiir wa venner argoolka khasaare barta hortal tagay golku ma caafimaaday ninkaas aniga iskoolka rahim sterling ardayga ninkan kabiir uu kaga dhigay meesha ka bagalaas kabiir weyn way aniga ka rutiyo al muxuu ninkan gol khasaari arkara cristiano ronaldo ceeb ayuu wili ku haysta kooxda chelsea maxay ilay chelsea waa kooxda isagu dhibaysa habeenkuna intuu bedel ar michael kari isagu noo ninkii odoga kaybadkeedu ku soo bilaabay kariga ya adu yaal baro macna ronaldo aabe kad lagu soo bilaabay waa la yaabay manchester united shur guriyan ar waxa aanu muxuu yahay qayraadeen ya marka adu yaal la jooga wax weeyaan ronaldo iyo messi maanta kadka looga cabsiinayo marna kadka la gelinayo kari wuxuu leeyahay odoga nasiina u rabay wulaay macna hay iska nasto ya marka odigi weyna keed la galiyo ciyaar derbi noocaas la ciyaarayo walle banoonigan abaal mara marka duqoodo waa lagu kuurkuuraya walle odag waa soo galay ciyaarto waxba kama dhalin taas waxa ka dhigan tahay 16 ciyaar ay wayis jersey kor imaaday wariga san hal gool bis uu ka dhaliyay jersey waa kooxdu ku dhiban yahay cimrigiisa weeyaan 16 kulan hal gool buu ka dhaliyay habeenkan wuxuu ciyaaray kulankiisii 12 horyaalka premier league ayuu jersey kor imaaday wariga san gool kama dhalin war 12 ciyaar ayuu jersey gool ka dhalin ronaldo premier league war hatta ronaldo wayis masuuliyad taariikhdiisa 10 ciyaar ku xukun kormeeyay ronaldo wiliis uu goolka ma bajirin jersey kor haddana 12 ciyaar riyalka ayaan u jeesay wax gool ka dhalin guud ahaan 16 ciyaarood ayuu hal gool ka dhaliyay halka gool la waaki uu 2008 kaga dhaliyay finalkii champions league ee man united cup ku qaaday si jersey laga qaaday labaad baana mar dambe kansalay ilaa kuwan rigoor ayaa ku qaadeen marka odagu man chelsea waa ku ceebaysan yahay mid kale arsenal ay odagu gool waa ka soo waayay ya aw idinka tamayus dhii jirteen tamayuso odagu adagu ku soo socdaa ya kolay cristiano ronaldo goolkiisa 800 habeenku waa soo waayay ya still 799 gol isagu haysta ayuu habeenka khamiista idan la ciyaaray jimca soo galayso dhafar xamuudagees habeenkaas wuxuu ciyaar soo galaysa 12 habeenimo iyo ruwa ya allah habeenkaas dhafar xamuudaga jiro maqaar walakin ar habeenkaas wariyahe kirla shaah ku xukuma filna ama jalmad shaah ku ku filna macna digsi shaah la saar habeenkaas ya u wari ku ah ya abarta xiligaas ma soo jeedo kolba wax weeyaan habruuna ma arkayaan xiliga diiqyeer wax waa dhafar wax xiligaas ma soo jeeda ayaga saddex saa waa ka harayaan sarabka ku harayaan ma kaasi haddana laakiin laba saaxiibnimo adoo digsi meelal order wada digsi wada wax loo yimaada waraya waxa kugu dhacay war maxaad digsi ku saareysa war maxaad noo saadinaysa wariyaha mugta umur markii jirtay digsi ah wax lagu saarashaa mugta adiga war maxaad noo saadinaysa ayaa lagu leeyahay mugtaay lama arkay xiliga mugtaay adiga 4 saac ama iska saar waxaaga ama 12 habeenimo ya iruu isugu soo gaadhay iska saar 12 habeenimo minkaas ar habeenkaas cili faanka iyo cili buuq badan baa ciyaaraya marka arsenal ninka gool waa laayahay 800 gool idinku idinka doonaya ya ala jersey gambar bulu karaa ka war habeenku hadii xataa real city ila liverpool ay manchester united ayaan ya walaga bedway jersey ana jersey waa qana hal sanad ay series tahay sanadkaas waxba lagama qaban karo jersey waxba lagama qaban karo nimankan tu jersey waxba aad arkay nimankan nimanka san ka horyaalay rabaan ya marka gambar nimanka walu kari waay ama gambar yaal u dhigta ama fuusta u kora ama habeen geed tala kor fuula jirsi gambar ma lagu karaayo aniga ka yaabay gambarka iska tiriyay hadaw baraaj la galay mucaarad lagu xiliyay nimanka axmed weylayn hadii nimanka manchester baraaj no real bul xiliyay da qaraar real city ar kuwan ba iska zeerada hadii baraaj no keenan axmed weylayn ma kuwan hadii baraaj no keenan bo okay weylayn macna nimanka baraaj xataa lagu suu kariyay man united bariyan baraaj lagu ma fadhiyo xataa inay keenin karaan baylayn kullay man united iyo maxaradaayay CR7 way ku inkaarayeen jersey maxay le Man Unitedna Stamford Bridge way ku dhiban tahay inay ku soo badiso maxay yelay Man United 20 sano ugu dambeeyay 20 ciyaarood halka ku soo ciyaareen kani 3 jeer bay ku soo badiyeen waligoodba waa tan iyo 2010 bari 3 jeer bay ku soo badisay waa 20 sano oo 3 jeer ay ku soo badiyeen macnuhu halkaas ay ku inkaarinaya si arkana jersey ku inkaarayo 16 kulan buu hal gool ka dhaliyay 12 ciyaar Premier League oo aanu 6 gool ka dhalin
يا عبادة عده وحي جوغان لكن ما يونايتد كالين تسديدات علي ورابي اي جوغان عبادة درواغ هايدين عنو درواغ هايدين عنو علي ورابي البدح جوغي سين شلس بان اللي هدوغان كويس برميليغا سطن بعود مان سيتي لباتني سقال بعود ليبابول لباتني سديد واستهام لباتني يسدح عارسان لاتي يسدح بيلا داشانات بيكو جرتايو ما يونايتد ناتو مزديد بيلا دارونتي حتى حدي نقبضيان بيلي نمسو غاريين عارسان الهبيكا خميس لكن عارسان المبقو غلان كرابان ماليريا مانجسترا كابادي سنين عارسان المو ييري كرو ووالنا haddan halka sidoo kale nimayno inuu yeeli karin arsenal ka badiso walaa sabeenkas subaxas jimcaad aba idoo la soo dhafray magaalka ka hooyle waa arsenal adiga ka badiso looda iska raaclayo maalintaas jimcaad ya ama man united oo ka badisay ya waxa waa duurka galweeyaan maalinta beerta tago ilaali wayaan rutiyo marka waa kaabi ka weyna barbaraha ku soo dhamaaday war maxaanu meesha ka baranay ala rudiger gol buu qasariya gay ila xilli dambe la garaaci lahayo antonio waraa rudiger fafaganka warcata mid kale cristiano wakiil laga yaabtay haddii kaadka lagu soo bilaabayo jorginho daqiiqadii kotanad qalad uu galay ayaa gool lagu dhaliyay laakiin 68 daqiiqada ciyaarta bareejay waxaana jorginho uu ahaa ciyaartoygu ugu horeeyay chelsea ee premier league gool lagu dhaliyay Stamford Bridge iyagoo la ciyaaray Man United tan iyo Rose Barkley 2018 dii oo goor ninkan waariga hore qoote 12 kii ciyaar ugu dambeeyay Premier League goolashiisa waxay ahaayeen taqana yani 12 kii gool ugu dambeeyay Premier League waxay ahaayeen taqana dhamaantood waa wada penalty weeyaan qalad ma gagalay macna ninka marka Premier League uu joogo ninka horta Italy waa ninkii qalad dhaxdhigay Talyaaniga maanta fajistaha khatarta ku jira ee koobka adduunka khatar ugu jira ya isaga baharkan gali maxay yiraahdaa haddii Swissan aan goorah ka dhallaha Talyaani baharka ma galleen Talyaaniga World Cup-kii Jambola ayaa 2018 World Cup-ka lumiyay oo World Cup-kii bay seegeen Sweden baa reebay Bolivia lagu reebay haddana Bolivia Portugal bay la ciyaaray haddii Macedonia ka soo baxaan Portugal uu soo dhaafay Turkiga macna tusay ka dhigantahay ama Ronaldo ka badduu imaana ama Talyaani imaana marka ninkan qaladkii uu galay ayaa lagu ciqaabay Talyaani hatta World Cup-kii qalad Euro uu qalad buu galay oo hatta buu ka isaga balantiga qasaaray mooyane habay kuna inta kubadu cilayri baa laga dafay laakin gurku suu kaana habeenka balanti ku kaana laakin ugu ninkan marka Premier League la joogo qalad ma ka galayo 12 kii Premier League 12 kii gol gudub Premier League waxay ahaayeen wada penalty yaani 87 kii golishiisu horeenka ku dhalay waa wada rigore 15 gol Premier League ka dhalay 13 kamida waa wada penalty dilay waa kaas ruuxa gooye ninka rigorista wayaani waa rigoros buu gaad gaadaya mid kale Jorginho xilli ciyaareedkan laba qalad ayuu galay yaani Jorginho laba qalad uu galay ayaa gool looga dhaliyay Premier League sanadka 2021 labada waxay ku yimaadeen Stamford Bridge qalad Arsenal ku galay iyo Man United ku galay habeen gool lagu labada qalad ba ninkan gool looga dhaliyayo Jadon Sancho goolkiisa ugu horeeyay Man United u dhaliyay runtii Jadon Sancho 41 ciyaar uu koos ciyaaray Ole Gunnar Solskjaer hal gool ma dhalin laakiin laba ciyaar uu koos ciyaaray duba laba gool buu dhaliyay Jadon Sancho wuxuu baahan kaliya in la safar runtii waana daayirka ugu yara ee Man United ah oo Stamford Bridge Chelsea gool kaga dhaliyay wayan Premier League tan iyo Paul Scholes oo jiray 1980 jiray 20 sano 3-9 maalmood iyo Philip Neville oo sajdidi markuu Stamford Bridge Chelsea kaga dhaliyay goolka jiray 21 sano iyo 38 maalmood Jadon Sancho imi ku xuj jiray 20 sano 248 maalmood aha ka yaab in waxaan shaqo galka adduunka kala ma qabtaan ee daadu wa tirin karaan wuxuu ku leeyahay intaas sano jiray ku leeyahay adina waraa adiga baa waraa adiga ma qasna jirtaa waraa hadaan kula hadlaya midka sariirta fadhiya waraa kula hadlaya midka xagga atamada waraa adan kula hadlaya midka shaqada ku jira waraa adan kula hadlaya midka facebook arka ku jira ka daawanaya barnaamijka waraa adan kula hadlaya midka labada dadka xaq ku murmaya kuwada dhageysanayo imisa jirtiin horta wallahi niyo sadan iyo maasar jiray adiga sadan ay ahad adiga ya qay adiga ya qay abartan weydina ayo imisa sadan jiray adoga way abtiga waydi abti meeqa sanan jira allah niyo adiga ya khay dagaalka tiisa ma ahad adiga meelaasad ahad ya khay reer abtigiin waydi atiin ya anahay reer abtiga waydi anahay bicadaada ma naqaaro iskuulka daa kaaga qoran facebook daa kala kaaga jaamacadda daa kala kaaga qoran bareefadka daa kala kaaga qoran meeshan waxa uu leeyahay waa ininkii ugu daayaraa manchester bridge gool kaga dhaliya kuwa kan waxa uu jiraa 12 sano 248 maalmood ardadka wuxuu isku korsaari anaga waa abrahayna iyo abayaalkeena waxay waa dad iska masaakiin oo waxay korimadeena ku jiraan madaay ilaalin karaya maanta oo inay yeeshay bari aan la xumaado shaqulaynaysa dhalashi waxbay sheegayaanba ya har markay waxaan arko arigu waxaan leeyahay waa qoslo aan dadan taqaana arir abtigiin waydii ma la shilo abay dhigan way raadada macnaha dadkan uu soo maar abtiga waydii leeb waaye oo wadaadi ma isla hayaane laakiin laba kumayadi waa dadka qaar hada dadu waa la hayaayo ilmaha hada madax fudud baa qolba waa yahay waqtiga xogaa waqtigu waa soo yar raad ma taa waa la hay karayaa waqtigan waa laba kumayadi waa yahay Jonas hata markii ugu horeysay safka Man United lagu arkay 600 iyo konta maalmood ninkan hata Man United hata keedka lagu maanu arkin
ciyaartu looma soo dooran yani ciyaarta qayb galay karaya qaybtood laakiin odayba ayaa ka yaabay Chelsea kuwan Man United aan raade afar fursad ayuu qaybtood awray halka ciyaartu kasta Man United uu awray qaybtood hal fursad ayaa marka isku geey dhamaanto hal ay awray kan galiya afar uu awray oguna Chelsea qaybtood wali gool lagama dhalin ciyaaradka Premier League hal ciyaar yahan ama hal kooxood ayaa xilli ciyaaradka Chelsea qaybtood Premier League gool kaga dhalisay waana Liverpool waana laacibku Mohamed Salah ayuu ahaan gool kaga dhalin runtii oguna Chelsea xilli ciyaaradka shan gool baa laga dhalin runtii yaa Mohamed Salah iyo Gabriel Jesus iyo kulli shantaas gool bisba laga dhaliyay mooyaan wax kale lagama dhalin ogowna ogow Chelsea way ku ceebaysantaa laakiin waa sababta aan ku dhahay Chelsea hal mid way ku ceebaysantaa maxaa yeelay Chelsea ayaan taa minutes kama celi karto hadii aan ku sheegay Manchester inay ku dhibantahay Bridge labaatankiisan ugu dambeeyay Chelsea ka hadaranba sideedii ciyaar rasuul ah Chelsea oo ay Man United la ciyaartay Chelsea hal mar maan warkada horyaalka waa kulankii sideedad yaa oo ay Chelsea ka badalay adahay Man United horyaalka Premier League aal ciday maxay ku dhacay Chelsea oo maradii ka dhacaysay Cabad Maleydiin 8 kulan horyaala maanu ka badin kuwa kan markii ugu dambeysay Chelsea ay Premier League ka badiso Man United ciyaar Premier League ay ka badiso United ay ka badiso Romelu Lukaku ayaa xitaa Man United markaas u ciyaaray oo hadda ayuu Chelsea u ciyaaraya ya yaani fiiri tababarayaashu ugu dambeeyay Chelsea midkoodna kama badin Man United Premier League Maurizio Sarri Frank Lampard iyo Thomas Tuchel yaani waa 8 ciyaarood oo aanu Chelsea ka adkaanin weeyaan Man United ogowna Timo Werner sababta aan ku dhahay ninkan ardayda Raheem Sterling kabiirka ugu weyn waa ninkan yaa ninkan kaabagalaas iskuulkaas ka yahay yaa maxaa yeelay ninka kan habeenku intuu ciyaarayay wuxuu helay shuut ka badan ciyaartoy kasta intuu garoonku jiray shan shuut buu helay hal targetna kama sameeyin yaa shan shuut aan helaya hal xabar ma target kama dhigin ninkan marka kaabagalaas weyn waa ardada wax khasaarisa ninkan kaabagalaas uu yahay Raheem Maamuli dhameesha waayo ogowna blue gol iyo gol kasay gashay waxay ka dhigantahay Man City hal dhibcood soo jirsatay oo haay City la sagal Chelsea soo door Liverpool la tanis dad barajada nagu madri seelin wali Ronaldo Fernandes bal arkay Bruno labadan inuu caariisan bal arkay igoo tonal xuquuq ugu baxay arkay halka ciyaartu qaar sida 10 ciyaartu gudaha ay u hareen oo ay taageerash gacan qaadeen soo safray halka Manchester Soldier wuxuu lahaa mudan moogtahay wuxuu lahaa Ronaldo ha iska gali gudaha taageerash gacan qaad soo uuf kuma roman sharo rabo asumankii wax dhali waayo ama Man United ay kufto waa iska caruuda aruha hordiin baa leeyahay dadka taageerayaasha meel leerbe nooga soo socdeen gacan qaado cimamada ku tuur baa leeyahay salaan hata iga aan haati caaw ku ordabay isaga iyo Bruno way ordeen labadan in Portugal ku Ronaldo inay maxay tahay yaa wax kishu kibir kibir lagu ma gaarayo Antonio Dor waa washay dhamaadkii ciyaarta afar ciyaar yahay buu afar da gudeeda jaaliyal ku sii Ronaldo ku jiro waliba ogow kasooran jirsi weyn abin tujra taa marbu aad u caruday waa ninkii red card kasi waa ciyaartii Chelsea Liverpool ciyaaray waa ninkii Chelsea ku ciyaarsto maani moogtay maanu dadka cadu bay sameeyay leeyin war anaga garsooran ciyaarayna yaanu garsoorin marka habeenkii weena waa ka oo gool iyo gol baa la galay waliba ciyaartii Tottenham iyo Burnley lama ciyaarin maalinka waxaa loo baajiyay barf baa loo faafi loo baajiyay runtiyo jabiga ingiriisku qabow buu ahaa maalinka Man City baa la ku adkaatay barafkii oo ku adkaatay laba gool iyo gool ka hor waxa dhariyay ciyaartoyga Gondogan waliba qaybtood buu gool kaas dhashay Arsenal City waa la cajabay maanta galabtii aan daawanayay wariyaha nimankaas Guardiola Subron u baray xataa barafka buu celin kara ka hor nimankaas baraf waa daya barafka intuu buu samay garoonka oo uu baraf buuxiyay wariyaha nimankaas dib buuraha la korgay xataa ku ciyaareen ka war ya Jamalo karakeeshin hadii laga xataa dhagaxiin badan ayaa la xataa ku ciyaaray nimankaas arrinkaas maqaaray wataan arrinkii madax degsiro Man City iska imow arrinkii Bruno macaan sare oo Man City iska imow iyo guul rabo arrimaha madax degsiin wala isku arkay arrimaha ka soo aaday ayaa qaciday baasha maqaar waa keenay kan bi hore 97 bisheysho ku haysteen ya 97 kuwan Bruno ga haysteen West Ham baraf xataa macilay kor baraf dhag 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 macaan baraf xataa Bruno isuu istaajin rabo istaajinayo walu kor socona arriba kaas baraf xataa lagu maceli karo jay uga dogaba gool dhaliyay kadibna dhamaadkii Fernandi ba gooli kadib gool ba laga dhaliyay laba gool iyo gool bay ku badiyeen waana ka imika Costa ka soo galay kuwa kan ogowna Man City ayaa badisay 11 kamid 13 ciyaar soo dhaafay oo West Ham la ciyaareen tartamada dhan marka nimanka kan West Ham aad ii aad bay u haystaan rutiyo waa haday qabtaan way isaga shaqulaayaan arwari ahay ninkii Messi baan soo arkay ayay ilaa waa naga yaabsaday Hadrick caawin ayuu ka sameey Paris Saint-Germain way adkaatay rutii Ramos ayaa ciyaar kulkiis ugu horeeyay Messi ayaana sameeyay saddex caawineed oo ciyaarta ah ya Arlio lugaha ma laga goynaa idinka kacsateen Messi wuxuu leedii leeyahay ariga idinka ay kacsadeeyo oo dulqaata ilaa maalmahan waxa la ma taqaana arigaas caawin xataa ma sameeyo akambalo waa lahayd ugtahay ee kacsateen oo idin leeyahay oo dulqaata odow arbu baldor system isugu diyaariyaba ya wali laba uu guuleystay baldor ku laakiin odow saddex gool buu caawiyay ya arbu si istaalo ku aadi doona xaflad ilaa bariyahan waa laga shakiyay waxa la ariga wax ma hayo saddex gool buu caawiyay ya habeen waana caawintiisi ugu horeysay ee Paris Saint-Germain wayaan saddex caawin wayaan oo halka uu ka sameeyay iweydii imisa jeer ayuu Messi saddex gool kulanka caawiyay gudaha
ومركيسي كونتنادي ويس عياره قاب كوانا والي أرنيو قاب كمحانو وكعينيسين إنكارت برنو مكوشيه ولا الكيو إنكارت برنو قوي مكوشيه قمعنا هبراها إنكاري لي والدكو إنكاري ليهين إنكار برنويت كان كوشيه كو أرق ميسي إنكار وا ميسي كو أرق وار ميسي كو أرق هدلو يرادو والغو إنكاري إنكار وا نكام بلايا دي كجرفت بلايا سوك عيني نمي يهو ومركيسي كونتناد ويسي سدح قول عيار وعاونا يو يا ميسي كبدن عيارته ويان ما هنقول لي حتى واروا كبدن عيارته وبوس ومضنها عيارته إسكاتشر نيكا لباح خوية بسدها مودين وقونا ميسي وعيارته وريح العيارات كان سدح قول عاوية كل كتر سن هريالك فرنسيسكا درواك اسمه جدا ماركينيوس كهرة كديب ديماريا كديب الماركينيوس بوك عاوي رونتيو أروح عن كلون أركي أي اسم المرض وكان عضي أنا وان أقا أي اسم يا غي مين الملتقي يا غي كيد كان انتر ugu baqa aniga inter baan ugu baqaya milan ka ruuxan dhaabada qaar armilanay goormay maradu ka dhici doonta milanay ya dadaalka amu kugu dheerada dhig jiray milan sanka waa laga qaadano dhaahay laga qaado dadaalka amu kugu dheeraa tacab iyo tirbal amu kugu dhaca waan ku dhacmin lo geedku waxa sanka ka qaadi inta haddana igi naabuli malaayo inaa tagtaagayaan inuu ku baxsan geedku u maraynaya inter hadda milan hal dhibcood soo jirsatay milan oo 19 akii ciyaar ugu horeeyay ah yaani 19 akii ciyaar ugu dambeeyay laga badinaynin oo 17 ciyaarood aan biitin ahayd يا يعني سلاي تمكي عيار قدمي ميلان تمكي تضع عيار كمد أنبيت نهيد لكن لما عيار قدمي قول دومي بقى سراعي سيسول بقى قرادة ميلان ومرضا كان عليه ولي بجيمي باردي أيهي ما دي سكتشيري محمد صالح يا ماني يا جو تو سكتشيري شالي سدح داني ليفبول بقى وقوغوش بدا بريميلي قول لكي مانتا جدو الوحباء اسكب بدلي هدا جيمي فاردي وحو مريا سيديد جول سقال جول أيو إيمينكو مريا محمد صالح نكو يتوى جول بو مريا ماني يجو ترمي تدوى مريا روتيو نكان استيل واسدي أفرسل جير لكن جيمي وافل أرفاكتيو مرهد دور اسنقو وحلق بقى بكريو عار عياري وانا جيتا ساحبي يالا بدقليو